اللي معانا ده شرف طالب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية أخيار تشرف طالب حير كان ما أنت نلوسو قد بيه آخرين تكواد مرايا سيد الله الشيغي مبادئ إذا أساسي لكور ماري كرا عمو أحلا إسكاده كرا وحان ربا إنا حسوسي حل دبعنا ده شرف طالب سيد هذا وكاخري وزيركو هلكن كنتن سنو كنتن يسدح سنة هي أدري لسان تاورت وحان هذا سكوهينا وحا إيتها بارلمان كان مركي كواد لكيني هي أدى الشرع من لو يلا من الشرع لو ما يلي هدي أيتها الشرع هاللوير وحكى لو توسين اللي بنجي سوا كهاللي قد قارمها قده يا الله صار يا وحي توسين قبر ولا توسيني لكن وحرب أنا شو بارلمان كاني هي أدى كنترول كماله مراقبة كماله أنا مركب حروها إستا هي أدى إنا أيد اللي دي نقطة oo ay tiri hanalo kontrolo oo ay sharci no keentay sharciiga marka hadii wax naga la qalloocan yihiin waxna waa mabaadiida waxna waa procedure hadii wax naga la qalloocan yihiin waa la toosin kara laakiin sideedaba inay hay'adu sharci keento waa sifo fiican oo aan kontan iyo saddex sano koor jirin ila maanta aan jirno inta hadda xildhibaanka loo riyo saaxiibkay halkan ka dhawaajiyo ah safarka in la iska mamnuucayo iyo wixii lamida horta hadda dadka safarka waa laga mamnuucaa inta ogeyd هذا دوت كانوا ولا حرا أنت أوجه وحي الشرع يجي هلا قد يجي أنا لوك هنا ما إنا الشرع كد يجون الشرع وافجنا في عاد بس إنا نرى ورداء سكتك لما هو إيش قال سويت كود دين كود أنا وحنا وايس على بعض إني إني إزجرب يالان على بعض مركي لوف فيري مرك أنت هذا أنك أخري دوكمينت كان على بعض مركي لوف فيري إنا أنا وكنترولنا إني في عن تام وايس oo hay'addu ayadana soo doonatay annagoo ah xildhibaanadii baarlamaanka aan wixii aan ka toosi karnaa aan ka toosino wixii aan ka sixi karnaa aan ka saxno laakiin waa soo akhriyaa aniga weliba sharciga sharcigani marka koowaad horta jiritaanka hay'addu uu sharciyanay jiritaan ahaan hay'addani ma jirto hadda sharciyan laakiin ficil ahaan waa u jirtaaoo waa ogtihiino qof walbana uu ka warqabaa oo dee cabsideedii hore iyo middeeda haddaba weli waa jirtaa sharcigan wuxuu si buuxda u ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka ee ku jirta gacanta hay'adda uu siinayo ilaalinta dhammaystiran qodobka 38-aad ka arki kartaan hadda akhrisaan waxa uu qeexayaa shaqada iyo hawooda hay'adda oo aan awal meelna ku qeexnayn sida ku cad qodobka 78-aad cidna ma ogeyn awooda hay'addan waxa rabtay samayn jirta waxa uu hoos u dhigayaa kaalinta ciidanimo ee hay'adda wuxuuna xoojinayaa dabeecadeeda madaninimo iyo sirdoon haddii marka aad sharciga soo akhriseen mudanayaasha sharafta leh waa soo jeedin sharcigu maadaama uu soo jeedin yahay aniga taladaydu waxaay tahay hay'addu waa noo soo qoor dhiibatay wixii toosin iyo talo ahna xildhibaanada ayagaa iska leh wixii iska raacdeen ah haddaan iska raacdeennana hay'addu awalba shaqadeedu waa wadatay marka hadda ka hore waxaa la yidhi goroyoy ciyaarta ma ku jirtaa lii ciyaarta hal lugaa igu jirtay tiri hadday fiicnaatana labadaan soo gelin hadday xumaatana halka xabaan kala baxaya sharciga hadda hadda iska cel hay'adda sideedii u fiican tahay shaqadeedina waa sii wadanaysaa qofkay sharci ka reebto safar ka diidana xaqan kula xisaabtana ma lihiin ogaada waa mahadsantihiin aada u mahadsantihiin waxaa ku xiga xildhibaan gaaraxo laakiin toosin yar xildhibaan yuusuf wuxuu taagtay inuu toosin yar bixiyo oo hal daqiiqa